kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xidheen kamaraya xafiiska telefishinka kulay magaalada Hargeysa waxaan idin la socodtiinayaa anigu warsamo la cadeeyay qodobadan idin ku hayo xaqiiqda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiye shirka amniga caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho golaha wakiilada Soomaaliland oo cambaareeyay xadhigga lagu la kacay fanaanada oo baad aragsan sidoo kale ka hadlay xaaladda caafimaad ee Soomaaliland iyo xanuunka shambiyeedka ka dilacay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland gudoomiye aqalka sare ee baarlamaanka dawladda federaaliga Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya iyo xisbiga mucaaradka ee wadanka oo cambaareeyay xadhigga lagu la kacay fanaanada oo baad aragsan kuna tilmaamay xadhigaasi mid siyaasi ah. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada balse waxa ka soo dhigay qadar yar oo adeega bulshada. Iminka ay haatan daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiye shirka amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray. madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyay shirka amniga gobolka Banaadir oo looga hadlayay dardargelinta tallaabooyinka loo qaaday xaqiijinta amniga caasimadda magaalada Muqdisho kulanka oo markii ugu horeysay lagu casuumay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa warbixinno ku saabsan xaaladda amniga caasimadda looga dhageystay mas-uuliyiinta hay'adda ammaanka iyadoo mas-uuliyiinta hay'adda ammaanka caasimadda ay sidoo kale soo bandhigeen qorshahooda ku aadan sugidda amniga kulanka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka gaashaandhiga taliyaasha ciidamada qalabka sida gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir saaltaatika SBC Muqdisho xisbiga mucaaradka ee wadana ayaa cambaareeyay xadhigga magaalada Hargeysa loogu geystay fanaanada ugbaad aragsan la taliyaha dhanka dhalinyarada ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani guuleed dowlad dahabli oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xadhigga fanaanada ugbaad aragsan oo habeenabadii xalay lagu xidhay magaalada Hargeysa uu yahay mid siyaasi ah isla markaana loo haysto heesay u qaaday musharrax madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Curro wuxuuna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay si degdeg ah fanaanadaasi xurriyadooda ugu soo celiso waxaad moodaa in aanay weli dowladdu aanay ka waantoobin xadhiggii sharci darrada ahaa iyo cadi jugleyntii taasna waxaa tusaale inuu aha in xalay toole ugu dambeysay in la xidhay fanaanadii caanka ahayd ee fanaanadii qaran ahayd ugbaad aragsan taasoo si sharci darro ah loo xidhay iyadoo shalay sheegay ciidan si gaar ah lagu soo diray waa fashil iyo ceeb idin dul hoganaysa dad xukuumadda kulmiya iyo laamaha amniga tiin sababtoo ah xadhigga ugbaad waa xadhig siyaasiga xadhigga siyaasigaana waa ceeb in ciidamada ammaanka ee dalka oo dhan dhex u ah ee lagu talagalay inay ammaankii ka shaqeeyaan in loo adeegsado xadhig siyaasiga waxaan idinku cadeynayaa inuu xadhig siyaasi ugbaad waxay u haystay ciro ayaa lagu haystaa ciro xilka qabo adaa u qalmeen taasina waa dhab been maaha waayo ciro waa isku haynta dalka iyo dadka in bulshadiisa jecel ee u heesaysa in loo cado jugleeyo oo xadhig loogu darana ceeb weyn ku tahay waxaa lay sheegay in askari ka mid ah askarta oo inanta jirdil iyo cagtuulayn isku raaciyay inuu hadal ku yidhi hadalkaasina uu ahaa cirra waxaa ku tala wuxuu ilaabay in ugbaad oo fanaanad qaran ah inay adeero u ahaayeen harag waafi iyo lixdi oo kelmaddaasina laga raacay kuwa hore wadaluudii siyaad barre ka mid ahaa oo yu lahay sheekh isxaaq waxa ku tara war waxaanu leenay kuwa hore laga raacay dictator ahaa uu kaa xoog badnaa wadaluudiis maxamed siyaad barre kaan halkii ku dimiisayn wadaluudi dictatorka
halku ku dambeeyo way noqon maanta dalka waxa haysta niman cadaystay xariga jirdilka xabada iyo qorsho la'aanta dalka ka jirta maanta wasaaradda diinta iyo awqafta oo halka fariin ugu dirayo wasiirka wasiir horta waxa weeye fanaanad iyo waxa weeye way isqaawisidees ma qabtaan dee weli miyaa aragnayna heesi soo oo waxa weeye jilbiib iyo sharabaad xidhan dee waa maya waxa weeye wasaarad diimeed oo siyaasadaysan inay noqoto ceeb weeye laakiin talada kuma jirto oo cid gaar ha beegsanaysaa wixii cirow haysa ha beegsanaysaa ceeb bay kugu tahay wasaaradda diinta iyo waqafta iyo laamaha ammaankaba ceeb bay duu hoganaysa weeye iyo xukuumadda fashilka ah ee muuse degdeg u soo daaya fanaanaddaas intii aydan shacabka fanaanadda aydana saray iyo xukuumadda taagta daran ee muuse warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa gudoomiye aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka talyaaniga u fadhiya soomaaliya sayid cali taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada muqdisho looga soo diray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka talyaaniga u fadhiya soomaaliya iyadoona kulanka gudoomiyaha aqalka sare ee safiirka markii uu soo dhammaaday uu warbaahinta la hadlay safiirka dalka talyaaniga u fadhiya soomaaliya waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la qaatay gudoomiyaha aqalka sare isagoona sidoo kale ka hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya soomaaliya iyo weliba talyaaniga Continueremo a sostenere la Somalia in questo cammino e sapendo che il futuro, quello che è nell'interesse della Somalia, è nell'interesse dell'Italia. Per cui l'Italia non ha altri obiettivi che non vedere la Somalia unita, forte e prospera. Talyaanigu wuxuu danaynayaa horumarka iyo guusha dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee waxaana naga go'an inaan gacan ku siino jidkaas muddada dheer lagu soo socday ee ah dhamaystirka hay-adahooda dowliga ah oo ugu horreeya dastuurka Italia waxay kale hoosta ka hariiqaysaa waqtiyadii ugu xumay oo dalka Soomaaliya ay ku jireen dagaalo sokeeye inaysan marna ka gaabsan oo ay dhanka caawinaadda mar walba ay la daba joogeen Italia ma wadato dan iyada u khaasa oo faragelin ah waxay wadataa danta ay wataan dadka iyo hay-adaha u xil saaran ee Soomaaliya inay gacan ku siiso haddii ay weydiistaan. È stato un incontro molto molto amichevole. Sono onorato di avere fatto questo incontro con un'alta carica dello Stato e delle istituzioni somale e abbiamo ripercorso quello che è lo stato delle relazioni tra l'Italia e la Somalia e prospettato alcune collaborazioni per rafforzare la cooperazione tra i parlamenti somalo e italiano. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya si aan uga ambaqaadno meesha uu hadda joogo. Abbiamo convenuto che Italia e Somalia hanno un rapporto veramente speciale, non è una definizione retorica, è un dato di fatto. L'Italia è stata vicina alla Somalia anche negli anni più difficili della storia passata e più recente. L'Italia waxay aad ugu faraxsan tahay inay hoosta ka hariiqdo xiriirka khaaska ah oo aan loo dhahaynin iska dhex laakiin rasmiga ah ee ka dhexeeya taariikhigana ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga iyadoo arrintaas laga la daba joogo waxaan Italia ay diyaar u tahay inay gacan siiso dowladda iyo hay-adaheeda qaranka ee Soomaaliya oo ku mashquulsan inay dib u habeyn ku sameeyaan arrimahooda dastuurka. Saalitaatika SBC Muqdisho. Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa cambaariyay xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan waxayna sidoo kale ka hadleen xanuunka shoonbiyoodka oo ka dilaacay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland.
guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Soomaaliland oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn ba ka hadlay xariga fanaanada Ugbaad Aragsan waxayna sheegeen xarigaasi uu yahay mid sifaha sharciga baalmarsan ugu horeyn ba waxa halkaas ka hadlay xiliban Qadar Guun ciida ka faraha badan qof qura oo meheradiisi jooga oo dumar ah ciidan dhowr iyo toban horta inay u tagaan dee horta waxaad moodo waa dhaqanamadan faraha badan ee nagu soo kordhay imanka markii booliisku wax qabanaya ama ciidamadu dee qof Hargeysa la qaban maayo haddana intii waa la qaaday waxa la geeyey saldhigga bari isla markiiba laba gaadhaa ka qaaday ilaa anaan ka aniga garan mayno goobay ku xidhantay haddii laga hadlayo fanaan xubnaha jirkiisa dhaqaajinaya oo haweena waar meelaha inoo furan labaatan sannadood wiigii laba goor ama saddex goor ama mar laga niikiyo laga ciyaaro habeen oo dhan oyn ogno liisan dowladeed ku furan anigu ma doonayo inaan ashqaash tilmaamo laakiin waa gardarro war xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiyo la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanada ugu yeeday waatay waa meel ka dhac waa behdilaad iyo qofkaas oo weliba loo soo qoraan shuxmo waxaan ku dabagelaynaa cidda madiciga ku ah iyo waxa ay kaga duwanaatay fanaaniinta kale iyo habka loo qabtay inuu habboon yahay weliba looyarana waanu qabanaynaa kiistiisna waxaa halkan ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Warhal oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi wuxuuna sheegay in Soomaaliland ay ka kala go'an tahay dawadii ay qaadan jireen dadka qaba xanuunka macaanka isla markaana dadka qaba xanuunkani ay Soomaaliland ku dhibeen yihiin isla markaana wasaaraddu aanay wax tallaabo qaadin anigaygan kula hadlayana idinla hadlayana xildhibaankaana waxaa laygala soo hadlay tuulooyin ku yaala gobolka Sanaag wadadan u helnay ay joogeen dadkaas oo irbadihii waayey halkan aan anigu ka doonay farmasiyo badan aanu maray aan maray laga waayo la yiri way go'an tahay sababta ay u go'an tahay markaa waa sabab khalad khaldan weeye waayo dee noloshii bini aadanka weeye qayb ka mid a dadkaas hadday waayaan irbada waxa weeye dee noloshooda waxa weeye cidhiir bay gelaysaa ama khatar bay gelaysaa ama way dhimanayaan ama dee dhimasho si ku dhowun bay u noolaan karayaan taasina waxa weeye waa xil qof kasta oo bini aadana oo islaama saaran caafimaadka bini aadanka in laga shaqeeyo wixii la qaban karo la qabto haddaba ganacsatadan soo dejisa ee keenta dawooyinka gaar ahaan insulinta horta waxaan ugu baaqayaa inay marka hore ilaahay ka baqaan gunaanadkii shirkan jaraa'id waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan Axmed Khaliif wuxuuna ka digay in xukuumadda Soomaaliland ay daawato xanuunka shuumbiyeedka ku faafaya Soomaaliland wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay tallaabo degdeg ah xanuunkan ka qaaday intaana cunan gobolka guga waxaanu hadda xoga badan aan ururinay aanu haynaa in cases fara badan oo Hargeysa ka jira intaanu xogta ku hayno in dad badan ay inkastoo aanay dhimasho jirin in dad badan ay u jiifaan xanuunkan shumanbiyoodka la yidhaahdo ama daacuunka la yidhaahdo runaantiina xanuunkaasi wuxuu ka xun yahay xanuunkii koronaha ee hadda kahor halkan lagu saameeyey ama adduunyada oo dhanba kala xidhay marka waxaan u soo jeedinayaa in dadkeennu ay aada uga feejignaadaan dadkeennu ay aada uga feejignaadaan oo ay yacni nadaafadda ay aada ugu dadaalaan marka waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadku inay ka baxdo aamusnaantan faraha badan leh oo ay ummadda xogtaa la wadaagto adduunyadana maadaama aynu dhaqaalaheennu uu yaryahay uu kooban yahay in adduunyadana aynu weydiisano degdeg in arrintaasi looga howlgalo macaankuna waxa weeye waa qofku xaalad adag buu ku nool yahay waxaa wanaagsan markaa in dadkaa loo naxariisto ganacsatadana waxaan u sheegayaa imika irbadii ahayd $5 ahayd maanta waxay maraysaa $15 caafimaadkuna baac mushtari ma galo waxaan wasaaradda caafimaadka u sheegayaa haddaanay awooddeedii aanay lahayn waxay ahayd qof walba oo macaan qaba adduunyada dawooyinka macaanku waa bilaash waxay ahayd inay iyadu waajibaadkeeda ay gudato insha allahu tacaala iyadana dhowaan waan u yeeri doonaa maadaama hadda ay saan xogta ku hayno agaasimihii wasiirkiiba ay shaqo ku maqan yihiin mushkiladda kale jirtana waxa weeye yaro daran qof bini aadan oo qof keligii la xidhi karo laba askari loo soo diri karayo in baabuur dhan iyo ciidamo badan loo soo diro dadkii la argagax geliyaa ma fiicna waxaan soo jeedin lahaa markaa taliska booliska usoo jeedin lahaa inay mararka qaar habka ay wax u xidhayaan aanay wanaagsanayn waxaan kaloo arkay xalay bejka aan ku arkay taliska booliska iyagoo sheegay in gabadhaasi lagu soo xidhay dhaqan xumo dee qofka madaxdanka marka hore waa eedaysane ma maxkamad baa caddaysay goorma idinku ogaateen inay dhaqan xun tahay oo goorma idinku maxkamad noqoteen idinkii soo xidhay baad haddana durba waxaad sii samaysteen jajmentkii baad rideenoo idinkaa isu jawaabayba marka waxaan oran lahaa laamaha amnigu
inta badan waxaad moodaa inay sifo aan wanaagsan dadka ay u qabtaan taliyaha iyo taliyaha kuxigeenka iyo dhammaan taliska booliska waxaan u sheegi lahaa mararka qaar waxaad biijkiina ku soo qoraysaan ka yar fiirsada warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa dalalka bulshada rayidka ee Boonsa ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay dood lagu qiimeynayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacay Cabdiqani Boos ayaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray dalalka Boonsa ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay dood ku saabsan doorka ay ku yeesheen haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Puntland waxaana doodan ka qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso Saraadin iyo xubno u tartamay golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Faadumo Yasiin Jaamac oo ku hadlisay afka dalalka Boonsa ayaa ugu horeeyay inuu faahfaahin ka bixisay kulankan dooda ah wixii ka dambeeyay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacay Boonsa waxay isku hawshay inay u kuurgasho qaabka doorashooyinkaas u dhaceen sida ay dadweynuhu uga qayb galeen in ka badan 10 kulan oo uu kanu ka mid yahay ayay dalada Boonsa suurta gelisay degmooyin kalena waa lagu qaban doonaa si gaar ah kulankani waxa uu kaga duwan yahay kulanadii hore waxaanu ku xaqiijin doonaa oo caawi laga hadli doonaa lagu falanqeyn doonaa doorka ama qoondada ay ka heleen ama kaalinta ay ka galeen barakacayaasha haweenka dadka la hayb sooco iyo dadka baahiyaha gaarka qaba kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin golayaashi deegaanka gudoomiye kuxeynka degmada Boosaaso Bashiir Faarax iyo gudoomiye kuxeynka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa dhankooda bogaadiyay doorka dalada Boonsa ay ku qiimeeyayso doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay Puntland waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo dalada Boonsa oo kulankan soo qaban qaabisay si bal waxaan looga ogaado bulshada doorka ay ku lahayd dadka barakacayaasha ay kuwa laga tiray badan yahay doorashooyinkii golayaasha deegaanka runtii waxaan isdhihi karaa dadkaas door fiican oo muuqda ayay ku lahaayeen doorashooyinkii markii la eego diiwaangelinta iyo codaynta intaba door fiican oo muuqda ayay ka qaateen waana ku bogaadinayaa doorkaas ay qaateen waxaan rajaynayaa insha Allah doorashooyinka xiga ee golayaasha deegaanka door inta leeg ama ka sii weynay qaataan soona marka lana doortaan matalayaashooda waxaan idin kula dardaarmayaa reer Puntland oo laba qodobba inaynu ilaalino qodobka koowaad waxa weeye dastuurkii lagu heshiiyey oo Soomaaliya lagu dhisay oo madaxweynaha hadda joogta xamar lagu doortay inaynu ilaalino kuna dhaqano cidii ku dhaqmeysay inaynu kula shaqeyno laakiin cidii ku xadgudubta waxaan ku raahay inaynu magaraysan meel uga soo jeesano barnaamijkeena taladeena inaynu kala haano qodobkaas waa qodobka federaalka inaynu mararka federaalka taageerno wixii Soomaaliyeed ku heshiisay qodobkaas inaynu hoos ka xariiqno qodobka labaadna waxa weeye barnaamijka doorashada one man vote-ka inaynu magaranaysaa isagana magaranaysaa u saxiino oo sidii xataa inaynu haddii ay suurta gartay Soomaaliyeed u gaarsiin karno kulli waa leena kaga dayanayaa barnaamijka inaga hormuud ah haddana waa ku hadaaqayeen magaranaysaa qodobka kale marka labada qodob hoos aan ka xariiqeynaa midnimadeena iyo amnigeena iyo guud ahaan taladeenuna inay midaysnaato inanta faraar leena gelin waa leena ku soo dhexturaya bambooyin magaraysa ina kala furfura inaan arrimahaas magaraysa loo nugnaan Cabdiqani Boos SBC Boosaaso daawaday qodobkaas wuxuu gunaanida gabagabaha wararka soo daawateen warkuna xidhiin ka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa waxaan idinla socodsiinayaa anigoo warsamo la cadheere warkan warka xigeen tan isugu doona warsamo la cadheere iyo barbaarta SBC oo dhamaantii ka tagaya salaamullaahi calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته